ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى وحين نكهد دونا مانتا دروس كوبان وفقه كصاحب سن وحلي هذا ما قبل الصلاة صلاة محاكا هرية حنو بحنا هاي إن كوبان وعين قيب كرنو إن كصو أورنو دروس تا كصاحب سن أما فقه كصاحب سن صلاة إنت كهرية سين تقول جرتا صلاة كهر وح كهر يا وشروط بالي لهذا هدي اللي وياه صلاة ما صحيح سو هدي اللي هلا صلاة ما صحيح سو وسجال شردي كانوا كهر يا وح لهذا الإسلام إسلام لماذا قف عن إسلام هين صلاة لك ما أقبله تاوين ودوجن هاي شردي قال بعض وح لهذا العقل قف وعلنا صلاة لك أقبله ما يو هدي وعقل يسوي إسك قاضي يهدي إلى هيك قاضي با صلاة كما صحيح سو سيدا أود الشروط ضوحة كم إذا عقلك هذه عقلك اللي وياه صلاة وما أصحيص شرطك صدحات تميز بال هذا وكلا صارد أما وكلا قرشو المهير السبق يقف كأساس قي مركز جبوبي عمر جيس يعرض العمر جو النقضي لبعض منا صلاة وكما أصحيص هذه حتى تكذا أما أيس قضيان ويعوحان شيرين وحقرش هذه كلا صارستي شرطك أفراد عندنا إنه قايبنا ما دام إنه صورنا إنه ورفع الحدث إن لقى إسكا كور قاعد وقف حدث كي وينا يكي رابع حدث وحلي هذا وحأما ميل واجبية أما استيتش واجبية أما ويسو وأنت هوي صدق هذا مركز لقى صوريو ميل واجبية واللح لحظة شيء ميل واجبية وأفر مركز كده حيا رجع يدو مركز يلا بدو مركز وقارا aan kanu go horeeyo waxa la ilaadaa waa jimaaca ama galmada oo rag iyo dumar ka ka dhaxaya meel buu waajibiyaa hadii may dhaal lagu leeyahay qofka salaadu kama ansaxayso weyn ma hayo kan labaad waxa weeyaan khuruujul maniy in biyo soo baxaan biyaha taranka ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala qofka ugu tala galay inuu ka abuuro inuu ka soo baxaan soo jeed iyo hurdo labadaba way ku soo bixi karaan mar quluha ay soo baxaan baan may dhuwaajibeen oo hadii xanuun ka keeno oo sida sulsul bolki oo kale biyuhu iska soconayaan waa laga nistijoonayaa waana lagu isiisanayaa laakiin lama dhan maayo sidaa wada biyahaas waa inay soo baxaan isagoo qofku macaan dareemaya iyo inuu hurdo labadaba masalada baraarujinta u baahan waxa weeyaan waa lidhakar wal unsa lab iyo dhadig labadaba way ka maadhanayaan waana ka soo baxaan waxaana u daliil ah ayda quraanka subxaanahu wa ta'aala uu leeyahay alla suratu taariq mimma in dhaafiqin yakhruj min bayni sulbi wa taraib biyuhu waa biyo soo boodaya waana soo baxayaan waxaan ka soo baxayaan dhabarrada ragga iyo kalxamaha haweenka marka inay haweenki ka soo baxayaan waladoodu soo baxayaan waxa daliil kale u sii ah xadiithu musallama radiyallahu anha ay weydiisay rasuulka kaleey salaatu wasalaam gabadhii waxay tiri marka gabadhii hadii ay biyo dhadhabto ama ay riyooto ma yidhi ma ku waajibtay nabiga kaleey salaatu wasalaam ha qurmo oranow wuxuu ku yiri naam idaaraat ilma adii biyo aragto waa kuwa la arkayo soo baxaya arinta ayadaana jahli in badan baa kaga sugan dadka oo aaminsan oo ragga inay soo baxaan oo aanay dumar ka soo bixin way soo baxaan xadiidka iyo aayadaana u daliila iyo marka tajrubadaba ay marka adibada iyo cid waliba marka tajrubeeyeen marka iyadana markay soo baxaan meel baa waajibaysaa waa inay maarato gabadhiya ninkiiba haday soo baxaan hurdo iyo soo jeed labadaba shardiga afraad waa mowdka waa saddexaad waa geerida oo rag iyo dumar kaba uu ka dhaxeeyo kii dhinta waxa waajiba in la meero iyana waa meeraha ay kamid tahay laakiin mowduuceeni ku saabsanaa salaada kuma jiro kani kan afraad waa xayidka oo waa dhiigga caadada ee toddobaadlaha ahaa ama bishii ay mar heli jireen dumarku iyaduna meel baa waajibaysa oo waxyaaba meel waajibiyeenu ka hadlaynay imanka ka kalena waa nifaaskii oo marka waa dhiiggii dhalmada oo dumarka gaarutay labadaas kan lixaad marka waa alislaam oo qofku hadduu soo islaamo meel baa ku waajiba culimada qaar ba waxay leeyihiin waajib ma aha waa sunna muakkada waa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadna wuxuu amray inay meedhaan qaar ka midana lama amrin inay meedhaan sidaa awoodeed baa waxa la yidhaahdaa waxay ka raysaa waajibnimadii oo waxay u raysaa marka mustaxab ama sunne shardiga shanaad salaada looga baahan yahay horteed inay la timaadaa rafcul xadadka markaynu ka nimaadno waa isaalatu najaasa najaasada in la suuliyo oo saddex meelood laga suuliyo jirkaagii iyo maryahaagii iyo goobta ku tukanaysay marka haddii ay najaasa ku dhigan tahay waa inaad ka maydho haddii tu laga xoqiyo tahayna in marka laga xoqo
sida kuwii markaa kabaha ku taallay oo kale oo iyadana laga xuqayo. Shardiga lixaad waxa weeyaan satru lacawra, cawradii in la asturo, oo waxa weeyaan qofkii intii uu ka tukanayo markii la tukanayo cawrada inta waajibka in la asturo. Inta waajibkii ragga waa xundhurta iyo labada low oo iyaguna cawrada ka mid yihiin, maa xundhurta barhkitakeeda laga xodhan maayo ama ruugga bartankiisa sarawishan gaagaaban hadda la samaystay la joojin maayo eh. Maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib, marka shaygu haddii uuna dhammaystirmayn ilaa isaga lehe waa waajib, marka ruuggii xundhurtiina waa la qarinaya. Gabadhiina marka jirkeeda oo dhan waa cawro, markay salaada ku jirto wejiga iyo labada gacmood marka laga tago, wejiga iyo labada gacmoodna bay faydaysaa. Cawradeeda kalena culimadu waxay leeyihin marka ajaanib ku yimaado dhammaan wada cawro. Marka laakiin maxaarimteeda la joogto waxa weeye intii ninka cawrada ahayd baa cawro ah, oo waxa weeyaan cawrada ninkay lamid tahay aabbaheedii, walaalkeedii, adeerkeedii, abtigeed. Intaasina marka ninkeedu la joogo cawro maaha. Afartaa darajee cawrada gabadhuna martaa, siday culimada fiqiga fuqahadu ay markaa kusoo ururiyeen. Shardiga toddobaad waxa weeyaan waa dukhul waqti. Salaadii haddaan waqtigeedii soo gelin deesha maba ansaxayso, oo salaadii duhur barqa lama tukan karo, salaadii subaxna cishaa'i lama tukan karo. sida awooda waa in waqtigu soo galo waa shardi. Shardiga markaa sideedaad waa istiqbaalu qibla, in qiblada markaa la qaabilo ayaa iyaduna shardiya. Shardigaasina waxa weeyaan haddii adigoon degaysanayn aad meel kale u jeesato salaadii ma ansaxayso. Shardiga sagaalaada ugu dambeeya waxa weeyaan waa niyya, waa in markaa niyadii lala yimaado oo qalbiga lagu soo xaadiriyo, maxalkeeduna waa qalbiga, hooygeedu waa qalbiga. oo haddaad maantaba usalli fardo tilaado waxba kama jiraan, laakiin waxaa waajiba in aad qalbiga kusoo ururiso inaad salaadii duhur oo farala tukanayso allahu akbarna marka dambe aad tidhaahdo. allahu akbartu markaa waxay raacsan tahay iyadu qaybta labaad aynu ka hadli doono oo la yidhahdo arkaan bay raacsan tahay. niyadu sida fuqahada qaarba arkaanta ku dara, laakiin sida saxdi waa inay shuruudda ku jirto. oo marka aad wixiiba soo diyaar garowday, sideedii shardiya kale soo diyaariso, niyadiina aad xaadiriso inaad duhur tukanayso oo ay markaa salaad farala tahay, baa ugu dambaysa shuruuddii. marka waxaynu gelaynaa insha allahu tacaala qaybtii kale oo ah arkaanta, oo iyaduna ku saabsan salaadda markii la gudagalo. haddii sagaalka loo geeyo waxay ka badan tahay inagu shuruudda baynu hore uga soo hadalnay. waxaynu ku xigsiinaynaa waa arkaanta oo 13-aad. 13-kan rukni in la qaybaa la doonaya, 9-ka shardina in la qaybaa la doonaya. waxaan uga jeedaa in la qaybo nin waliba wuxuu qaybsan yahay, ama qof gabadh waliba waxay qaybsan tahay aftirsiimadeedii oo hooyadeed ama aabbaheed u dhigay, oo 12 gaadhaysa oo meel heblo loogu tagayo, ama 20 gaadhaysa. laakiin tana u baahan in la qaybo, waayo waa shaygii wax kaaga ansaxayeen. arkaanta salaadu waa 13. 13-ku waxaynu u qaybinaynaa 8 ficila iyo 5 hadala. 8 ficilka laga sameynayo iyo 5 hadalaho lagu hadlayabay u qaybsamaan. 13-ka shardi waxaa ugu horeysa takbiiratul ixraamka, oo hadalka qaybta hadalka ka mid a. takbiiratul ixraamku waa iyadoo niyaddii aada soo xaadirisay baad waxaad odhanaysaa allahu akbar. takbiirta inta kale oo dhammi takbiiraha salaada ku jira waa sunne. marka laga yimaado tani waa faral, waa rukni, haddii laga tagana salaadu ma ansaxayso. ruknina waxaa la yidhahdaa shaygii aanay salaaduba ansaxay ilaa lala yimaado. marka waxaan u maleya rukni badan baa la maqlay waa tiirarka markaa salaadu ku taagan tahay. maadaamaynu tiirarka ka hadlayno, 5-ta hadalka ahi waa takbiiratul ixraamka hadalka oo lagu hadlo allahu akbar la yidhaahdo, faatixadii oo la akhriyo iyaduna waa hadal, waa rukni arkaanta ka mid a. atxiyataadkii oo isagana la akhriyo waa hadal, oo waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay hadalka. saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo isagana atxiyataadka qaybtiisa dambe, atxiyataadka dambe ku jira, oo isaguna waxa weeyaan waa hadal. iyo tasliimaadkii oo salaama naqsigii isagana in la hadlo, oo isaguna ka mid yahay qaybi hadalkaha. marka waxaynu inta kalena waa ficil weyn, waxaynu isugu xigsiin doonaa sida ay markaa takbiirtu ugu horeyso, tasliimtuna ugu dambeyso. nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim, waxaa salaada lagu xarmada allahu akbar, waxaana lagu xalaaloobaa salaama naqsiga. 13-ka shardi waxaa ugu horeeya takbiiratul ixraamka, waxaa ku xiga alqiyaam maca alqudra, in laystaago oo qiyaam baa ku xiga, oo faatixada qiyaam lagu akhriyo. qiyaamka hadda dadku way sahashadeen oo kursi baa layska dhigtaa, qof kici karaya qof aan kici karayniba, haddii ama adin yare xanuuna ama far, waxaad arkaysaa qof gacanta ka jabanoo kursi ku fadhiya oo laga yaabo inuu istaagi karayo. marka arrintaana aad iyo aad ha looga taxadiro. kursigan iminka la bartay waa in haddii la awoodi karayo la istaago oo sarajooga faatixada lagu akhriyo. waxaa ka mid ah rukniga 3-aad waa qiraa'atul faatixa, faatixada in la akhriya waa rukni.
kaliya waxa laga tigi kara oo raafatixada laga ka xambaari kara imaamka markaad rukuucda ku soo gaadho sida ay fuqahaadu yiraahdeen haddaad rukuucda ku soo gaadho imaamka ka xambaaraya faatixadii laakiin in alla inta kale waa inaad faatixadii akhrido rukniga afraad waa rukuucdii oo isaguna waa rukni waxaanu ka mid yahay arkaanta ficilka ah alictidaal in laga soo tooso rukuucdii waxa weeyaan waa arkaanta markaa ficilka ah oo samica allahu liman xamida la yidhaahdo inna la taagnaado rukuucda waxaa ka mida arkaanta kalixaad waa sujuudda sujuuddu waxa weeyaan idan rukni lagama tegi karo haddaad ka tagto waa la soo celiya ama ragcaddii o dhan baa la soo celinaya ama salaadii o dhan baa la soo celinaya rukniga toddobaad waa jalsadii bayna sijdatayn labada sujuudood waxaa u dhexeeya fadhi yar fadhigaasina waxa weyaan waa rukni weeye sideedaad waa atxitaadkii oo isaguna dambe weliba atxitaadka hore waa sunne atxitaadka dambe waa rukni weeye lagama tegi karo waa in lala yimaado aljuluusu cindow fadhi la fadhiisto isaga oo la fadhiistaana wuxuu ka mid yahay arkaanta ayuu ka mid yahay oo isagana lagama tegi karo waa in markaa la fadhiisto weeye oo fadhiga lagu akhriyo weeye rukniga tobnaad waa asalaatu cala nabiy sal allahu alayhi wasalam in nebiga lagu salliyo waa rukni weeye salaaduna ma ansaxayso haddaan salliga weliba ibraahimiyada alla akhriyin haddii lasoo koobsado ka kale la akhriyana waa ansaxaysaa bay culimmadu yidhaahdeen laakiin ka uu nabiguina baray sala allahu alayhi wasalam waa kamaa sallayta calaa ibraahima ibraahimiyada salliga la yidhaahdo weeye rukniga koob iyo tobnaad waa atumaaniinatu calaa kulli arkaan arkaanta oo dhan in lagu xasila iyaduna waxay weeyaan arkaanta ayay ka mid tahay oo xasilaadii ugu yaraan saddex jeer la yidhahdo subxaana rabbi alaclaa subxaana rabbi alaclaa haddii rukuucu tahayna subxaana rabbi alcadiim subxaana rabbi alcadiim tan kale oo markaa labiyo tobnaad waa tartiib in la kala horeysiiyo oo dee rukuucdii sujuudda dad kala horeyso salaadii ma ansaxayso waa inay rukuucda horeyso samica allahu ku xigto sujuuddii markaa lala yimaado rukniga ugu dambeeya oo markaa saddex iyo tobnaad waa atasliim waa in markaa la salaamo naqsado oo iyaduna rukni ah waxa weeyaan saddex iyo tobankaa rukni weeye sideedda ficilkii waa sare joogii oo la sare joogsado rukuucdii oo la rukuuco ictidaalkii oo laga tooso allahuma salli calaa maxamed sujuuddii oo la sujuudo fadhigii dhexo oo markaa la fadhiisto allahuma salli calaa maxamed fadhigii markaa atxitaadka oo la atxitaadsado dumaaniinadii iyo xasiloonidii oo lala yimaado iyo tartiibtii sideeddaasina waxay ka mid yihiin sideeddaasina waa afcaashii markaa arkaantu ay lahayd shantii hadalka ahaydna waynu sheegnay salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo takbiiratu lxaraamkii iyo allahuma salli calaa maxamedin atxitaadkii oo la akhriyo faatixadii oo la akhriyo iyo salaama naqsigii shantaasina waa shantii ficilka ahaa shantaas saddex iyo tobankaasina waxa weeyaan waa arkaantii salaada oo aynu doonayno in la qaybo ma doonayno in la dhegaysto oo markaa markaa muxaadaradan lagu dhegaysto oo keliya ujeeddadeennu ma aha waa in la qaybo sagaalka markaa shuruudda salaada ah iyo allahuma salli calaa maxamedin saddex iyo tobanka markaa arkaanta aba wa salli allahuma calaa maxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin